Ahmedow, aan hambalyo ku raaciye kuma cusbi nidaamka siyaasadeed oo xisbigaagu haddu cusub yahay ma aha markii kugu horreysay. Waxaan qabaa in fadhiga halkan la isugu yimi jamhuuriyadda Soomaalilan ee iminka nin walba uu sheeganayo xaqna wuu leeyahay nin kastoo qayb ka soo qaatay ismaheedii iyo halgankeedii inuu sheegto ama halgankii qalaalaaga hore ama kii tobankaa sano Soomaalilan beeluhu wadagalan ha ahaatee nin walba labankuu dhigtay waa laftiisu u dhigay oo waa waajib inuu sheegtaa. Laakiin waxaan leeyahay qayb libaax waa laga soo qaatay si halkan maanta loo fadhiyo, si qaranimada maanta loogu faano, si jamhuuriyadda Soomaalilan dib loogu soo nooleeyo, loogu soo ceshado. Halkankaana hormuud madaxdu ka hayo oo waa canqabaa, waa miraha sidaas yaan leeyahay inaanay ahayn wax la yaab leh inaad kaalinta siyaasadeed iyo miidaanka aad kusoo biirto. Waajib baad u leedahay, xaq baad u leedahay, dadkii ugu mudnaana waa tahay. Haddii aan halkaa dhaafo, Ilaahay waxaa ka baryaya inaa xisbiyadoonni noqdaan iyo urradeedu kuwa tayo leh oo baridoodu waxa u batartee tayo leh oo kaalintooda ka soo baxa. Marxaladan aynu marayno maanta adiga Soomaaliland nahay waa mid u baahan in si wada jira ururada siyaasiga ah, dowladda oo la jeeda golayaasha qaranka iyo ururaduba inay si wada jira gacmaha isku qabsadaan si looga gudbo marxaladan xasaasiga ah ee inlagu soo foolay. Had iyo jeer waxaa lagu celiyaa ururkaasi isla diiwaangelin, asad baan lahayn ismaan aan diiwaangelin. Wixii aan isku diiwaangelin weyne horena way u jireen, haddana weli way jiraan. Waxaanu diiwaangelinta uga jeednay waar waxay noo agaagaan halkaa iyo halkaa iyo halkaa, ha la hagaajiyo, ha la sameeyo. Waa doorasho sidaa degdeg loogama gaari karo, waa in loo dhameeyaa shuruuddeedii. Laakiin marnaba doorasho la dhigi maayo oo doorasho maxaa lagu fulayaa doorasho dhaad kalaa ka wanaagsana maanaan lahayn. Doorasho xor oo xalaala haddii la helayo wax alla wax kaloo loo baahan yahay ma jirto. Waxaan leenahay isdiiwaangelinta yadaa dambe waxay ku timi rajo, naawilaan iyo niyadsami aanu tusayno ummadeena reer Soomaalilan iyo hoggaanka cusub ee dalkaba inaanu diyaar u nahay inaanu si wada jira ula qabanno hawsha qaran ee